Yo. Drop it low. Yo. Drop it low. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN meel waliba oo aad inagala socotaan oo aad ku soo dhowaataan barnaamijka baraha bulshada telefishinka RTN oo toddobaad waliba xilligan oo kalaad si toos uga daawataan xarunta TV-ga magaalada Nairobi. Arab aniga Farxiya Cabdalla Muumina iyo baraha bulshada idin la socodsiiya caawiya barnaamijka tabintiisa qayb ka ah. Kole Atore waa taqaanaane, laakiin abwaanka ayaa caawa barnaamijka ku ah marti oo tibinta qaybka. Abwaane soo dhow, abwaan geesi mahadsaned. Farxiyo waan dhawaahay dhammaanna waan u mahadcelinayaa bulshada hadal kuure iyo shaqaalaha TV-ga RTN, gaar ahaana waa idiin mahadcelinayaa labadiina geesahayga fadhiya, Atore iyo Farxiyo. Waan dhawaahay sidoo kale abwaan soo dhowow. Hadda mar haddii abwaanka caawa barnaamijka uu fadhiyo abwaan geesi oo maalmihii ugu dambeeyey sheekooyinkiisa iyo waxaan ku dhahay riwaayadaha iyo bulshada caawa asagaan iska shidanba caaway waa la isku arkayaa waxyaalo badan oo la qarinaya. Abwaan geesi, waxaad ii sheegtaa magacaagu saddexan bal dadweynaha la wadaag dadka inta badan abwaan geesi barasaka yiraahda. Aad iyo aad mahadsanid Farxiyo. Magacayga oo saddexan, magacayga kii laygu walqalay wuxuu yiri waxaa yiri big bro bal magacaaga dadka la wadaag igadaa buu yiri waxaan kasoo samayn rabaa muuqaal buu yiri magacayga saxda marka sheekada ii keenin. Farxiyo, isma dhaanta laftigeeda ayaan rabaa lacag inooga sameeyaa iyo bulshada kalaba, laakiin magaca hadal kuuriya saxda, magacayga saxda. Anoo shan sano jiro ayuu iga haaday oo magacaan geesi anoo shan jira ayaa baan isku bixiyey. Intii ka dambeysana ilaahay maqaadiirtii markaan geesi isku bixinayay ma micnaha ay leedahay ma garanayn. Haddaba magacaagesibaad bilaabdaan bilaabay cidda hadda kahor mii ayagoo joogaa arigaa waxaa ugu soo celisamaya shabeel arimaalmaha kamid nin ayaa dabcay inuu ibajiyo. Haddaba marka uu ibajin waayey dhagax iyo handool kuure qaylo ilma yarna waan ahaa marka qaylo iyo dhagax ayaan ka badiyey. Markaas yar olmahan jinniga geesiga bixiya, markaasaan ku yiri ima taqaanin magacayga ah geesi. Haddaba markaana ma garanayn geesi micnaheeda, laakiin waa meesha ku qabsatayba. Halkii halkaasaan arkay magaca ninkii inuu magac fiican u ahaa oo ku dhegay dhabaa yiri sidii ayaan dadka o dhan hadii la kuuray markii la ii yeero magacayga lagu yeero waan dhagooleeyaa dhagoolaas ilaa ka ogolis xaafadii walaalo iyo hooyo iyo aabbeha. Marka aabo wuxuu ogolaadayba ilaa markaan 20 kor usoo dhaafay ayuu ogolaaday ma ogtahay. Hadda dadka markay arkaan Farxiyo, inkasta caawa iga daba keentay hoosna kan 15 buu jiraa isla 14 jiraa isla ma ogtahay, laakiin markaan 20 kor usoo dhaafay meesha hadda joog la sheegi maayey. Dadku aad u diidan ayaa odagii maca ogolaaday. Marka erega kelmadda abwaana bulshada ay ugu diree markay arkay anoo wax tirinaya wax sameynaya ayuu ku diree. Marka soo baxday aad iyo aad magacayga saddexan marka waa geesi Cabdiwaaxid Aadan. Kii kood waaba la cunayba kaa waa la cuna badda ku jira waa inta raaran ku jira dadka qarowga qaar baa ku warama maca gabdhay soo shukaasadaan iyo waxaa markiiba ku sheega marka seexdaa hore ka bilaabo, laakiin haddaba kuwa aniga ma hal hamiin baa qarowga keli. Habeenkii marka waxaan ku qorway gabadhaa la sheekaysanaya qurbaha joogtay moogdaa marka ayadoo waxaan ku qorway xabiibi bay ku dhahday markaasan ku yiri macaan baayir moogdaanina halkan ka salaamaya oon guriga wada deganaa Ismaaciil Cabdinuur afar qadan la yihahda abwaan asagana ayaynu wada deganayn. Markaas marka arkay inaan qalbigu arka qarow ku jiro macaan baayir yiri markaas hore iga qabtay waxaan ku weydiiyey saan ku yiri markaas yiri saddex mid dooro saan ku yiri haye
إن أنا كدو فيو يا إن أنا حشكي كجيو يا إن أنا هدول كورة يا هاي أنا كجور سدو مدار صار هذا كم هو صدق عشان كوسو بيك ده صغير مقدار ها بيب ما هذا ذي ولي قالي مقدار مركز أنا كوري حشكي كذا لان كذا إيمان يا بدي أنا أرتجي كاتوسكا مركز ويجو فصله مركز أنا برارو مقدار ولي قالك همين بغروي أنت قد نمسي باش إيجا مسوي فكري والله لا أقول وزيوه لي عادش كمارك العاقي لان قدالك كيفان يقول لها موقده لكن أنتو دبدا إيه درديكي ها دبدا هورت ماشا عندي الكورة يا حليل مكاسا خسر إدي سوكا عادوك يقصلي عارك مركاسا إنتا مبرار وقوي ون حقا بقيقا aan ku yiri orriyo meel khatar inaga gashay waxaan maxaan meel markaa halka sabeenay ay aad yar wali aad yar kala ka markeenin markaa iga markeenin banka caadi ayuu qosolsan aad iyo aad because waa hawaad xajki iyo dibadii iyo guurki buu u doortay dibadii moogtaa xajki marka loo dhigo sanadka soo socda haduu caadi u dhila hada safarada ay kala qaadan lahayd oo guurka ama xajki wax la wareen ninku ma sha Allah moogtaa laakiin haduu dibadii doortay ba aad waatahay gudda horta barnaamijkan toos u sii gudagali doona abwaane caawa abwangeesi sheekooyin iyo maxaa socialkan ka cusub iyo baraha bulshada maxaa la hadalay halkan ku falanqeyn doona barnaamijka intiisa badan dhanka sheekooyinkan waa barnaamijka waa ka qayb laakiin furitaanka barnaamijka ayaan eegayna iyo ismaaciil danan hees markaa dadku ay aad ugu waasheen oo iyada dhanba habeena la soo qaabeyna unba jirta marka inta badan baraha bulshada waxaan ku soo qaadanahay heesta marka loogu daawashada badan yahay ee la jecel yahay ee la jecel yahay todobaadkaana qof aday noqoto Snapchat aday noqoto Instagram ka aday noqoto TikTok la isaga soo qaado ee marka heestaana la daawado oo iska soo
وحقاك هالكاسي آن كغسو لابنو هستاسي وحيا هيد فوريتان كا برنامج كينا براه بلشادا مركنا برنامج كا أيي نهوري أسي قد قلينا إيه أبواني أنت بدن برنامج كورتو وحا لوغا فالو دا واد أكتهيو إيه وإسكا براه بلشادا أهديال ومحيط محيط دبات كان براه بلشادا كعزبا محيط بلشادا أنت بدن هذا الهيسا حيسيني أهديال مركنا كاعن كاب اللاو بالهورتو مركور محيط دبات أو مرتين صوتي هدول الكوري فرحية مرتين أنت مركا واحد كبعض الله كينه صوتي مركا كبعض لورينج وقوقاس ما مرتين اللو بلاو أنا يوم مرتين وحال waxaan dhacday ee farxiyo ee fiican shirkada soo noqonaysa ayaa u xaytahay ee wiilkaana saaxiibayno ahayn caafimaad marka kooga facebook uu soo markaa wuxuu ku soo qoray caafimaad qabaan kooga marka facebook uu ku soo qoray ee asxaabey aad baan u xanuunsanahay aad baan leeyahay xanuun baan ayaan dareemayaa ee waliba aad baan u calool xumahay caaway ilaahay ha isale بليس وين بري يا يسود عي كومنتي يسود عي كومنتي يسود عي كلي وجود موكا انا انت نيكا صاحبين وعين انك صاحبين وانت يا على القتي ايام وعي موكا او هدا وحكا وعي مانسيتش كان كا وعي كوري هلو ويديم حكو دعي ورينك بالويديم سلايم حكو دعي مركز انكور صاحب ورمحات إيه كقرص هذا حنون صنطة يجوز الشجوع إذا مسينا أنا صعب بكون عيب بكون عم وقتها والله حنون كهذا أحد أنت أصلاً بحال مسكت غدر عم وقتها والله ها إلها وقعدنا والله حنون كهذا أحد بنو حنون صني يا صاحب ومرك حنون سدا أنا وحنون صني ويا صاحب وكل يوم كنت شان يا تاعي ما نرمين إيه كقرصين وحمن كوكين لها فرمش يحمن بنجين لها ما ساعد جل كروسنا يا سكوري سيري أنت أصلاً إله داي كومنتيكا كاسوده شيكدا مركا شيكدا ان هدول كوري كومنتيكا كاسوده خيي اسغا كليا ما حاني اصحاب بدن ايا او بدن وا شيكدا اوغو بدن اي سوشيال انت بدن فيسبوك كسنو نو حد اركيسا قف با كالا سو حدلي لوقا و خي كو سو ديريا قورالكي اي صوركي او سو ديكت فيسبوك مو تو كولي حداي صاحبتنمد رو كاتahay كومنتيكا iga soo dhis aad yaa dadka marka waa ku istaqaanaan xufaysa waqti wuxuu ku leeyahay waan ku salaamay madax baa tahay waxaan ka cusanaya maanta sharaf baa ii tahay inaad igala soo hadasho facebook geeyge ee ha ama qofba wuxuu ku soo qornaya qoraal yar wuxuu ku leeyahay ii soo dhig commentigeega oo iska soo dhigsid inaad adiga soo qortay maxaad ka helaysaa waayahay qoraalkii wuxuu madax isan baa tahay saasasa qoraalkii soo qornaa wuxuu ku soo dhiga message xiyi mid kale arkay ka dhex gale abaan ma aragtay heesa youtube ku jirta hoos waxa قرن انت رسولك جعل لك هاي صار قرت انت ما عرفت ليك انت انت كاشي انت لا عرفت ليك حلك كيلي مخالك يداونا
muuqaalka markay daawadaan dhameystay xulee inta ila aragtay abwaangeesi inuu dhinac u jinjeeray waa sheekooyinka soo noqnoqdo ee inta badan la hadlayo social media sheekadan afciya haddeer aad wax bay xasuusisaa iyada laftigeeda waan arkay intay ayagana inta ii soo galaan messenger-ka igala soo hadla saaxiibo waxaa taa qof social-ka ka soo muuqday qof caana tahay waxaan ka rabnaa kumintiga haddii uu inaan naga soo leeg intaa soo saadin weliba waxaa tiraahdaa horay u socoo saaxib wallaahi waa tagtay kabahaaga lama qabi karo weliba dad qaar oo aad is leedahay alla leh dadkan waa gentleman waa dad maxay tahay kaalaysa aragga oo tartiibka social ku simcaan aya oo aadan ka filinba mararka qaar luuq intay kuugu soo diraan bay waxay kuleeyihiin iga soo dhisaday commentiga aad waxaa laga yaabaa wuxuu soo qoray inaadan ani arkinba ama mashquulkaygu ka badnaa ama maalinka oo dhan baan facebook gelin mogtay markaa waxa ugu leeyahay hadda waan ku sugayay maxaa kugu dhacay waxaa laga yaabaa markuu kuu soo diray inaad fududaysato ama howlaha kale ka batan waan ku sugayay maxaa dhacay ilaa hadda commentigaaga ma hayo commentiga marka ma lacag baa lagu helaa wax lacag lagu helo ma lahe waaba taaga yaabisayde wallahi wabila waa taaga yaabisay wata xanuunkay kaga saadsanayaan hadda wiilka keli maahane asxaabtu way u badan yihiin mana xanuunsanayn wiilkaasa ma xanuunsanayn ilaa intaas ay dhahday saaxiibo bliis kulaha xagga ka soo dhee iyo markay gabdhaha ay guursadaan oo kale aniga nin rageed hantii wiilba maalin soo galay wiilba life soo galay kasoo wuxuu yiri gabar walbo la guursadaa waxay leedahay buu yiri aniga nin rageed hantiyay dhowr bil kadibna waxay markaad wiis xulay ninkii waan kala tagnay markaa waayahay wuxuu dhahay mid walbo guursataa maxay noo soo leedahay buu yiri aniga nin rageed miya gabadhiisa wada kaga tagnaa magtay aad iyo aad waxaa jira laftigeeda sheekada haddii la kuwareeya laftiga tan aan kasii qabanayaa gabdhaha inta badan laftigooda waa wax soo noqnoqda aan arka way moogtahay gabarhaa wada socotaan markii gabadha waxaa sirteeda xoogaa inaad baryaha aad kala hadheen moogtahay marka istaaskaas yarkaa lasoo buuxinaya lasoo dhaaminaya moogtahay lasoo dhaaminaya nolosha keligeed marar waxay ku fiican tahay inaad keliga noolaado laftigooda been maahanma oranayo hadii ku gabdhaha keliya u badan laakiin xoogaa waxay nooga yararun yihiin waxaa laga yaabaa maantay lama cabiri karo noloshiisa gaarka ah laakiin gabdhaha qaar waxaa jira noloshooda gaarka ama gabadha ma la qabaa ma la furay ma weli lama arusi miya waxaad ka garanaysaa statiskaadba ka fahmaysaa dadka qaarba dabiicadyaha moogtaa aniga gabar aan la sheekaysanay istaaskayga inaan soo gelin lagama yaabo macni erayay inaan ku soo qoro waa laga yaabaa macni erayadan ku soo qorayana saddex macni inay ka bataan maa rabo macni saddex waxyaalood inaan soo gasho saddex waxaarisaa soo buuxinayo konton waxyaalood labaatan waxyaalo soo gelqofka waxa wallahi anugu macni saddex waxyaalood inaan soo geli waa laga yaabaa haddaba marka haddii lakuure anoon qof ku tiiganayn macni erayo markaas jacayla oo adigu kaa hadlaya ha wasaa wax u taabanaya dee inaadeer inaan soo geli waa laga yaabaa abwaanka nin culus waay aad iyo aad cawdoo nala joogaa abwaane erayada erayada markaad sameynaysid ama riwaayad aad alifaysid wax maskaxdaada markay ku diyaarsan miya mase waxaad raadisid aad iyo atori eesaa qof walbo abwaan abwaanada keli ama hal abuurada keli maahan inay caqli badan yihiin kelmadda abwaan inta badan dadku markay abwaan maqlaan waxay isleeyahan ninkan waa nin waayo badan soo joogawax badan soo joogadad baa hadda kaa aaminsan hadda markay baryahan lagu soo arkay madba isdhahay abwaangees waa nin oday ah cimrigiisa u cuna laakiin lama arkayo aad iyo aad farxiya haddaba kelmadda abwaan ayaa macneynaya kelmadda abwaan macnaheedu waa aabaha waanada markii aad maanta bulshadaada u gudbisin maahan inaad gabay keli ama maaso ama geeraar ama hees ama ruwaayada u gudbisin maahan macnii markaa waanaysin war sidaas haliska daayay sidaas ayaa fi markaad tidhahdin aabaha waanada ayaa tahay abwaan ayaa tahay haddaba dadku marka maahan qofka keli inuu wax sameeyo marka anugu hal abuur ayaan ahay marka aan wax sameynayo atooro kelmaddiis haddaan usoo noqdo ama ruwaayad sameynayo ama erayo sameynayo
iguma qaadato inaan waqti badan aan sameeyo isla markaas ayaan hadii la kuuray maskaxda intaan ha aan dhaka bugu siya fresh oo inta kafee yar intaan ugu dhufto marna xilliga dambe wax iska soo dhacaan ba garanaysaa marna waa wax marna waa dareen aniga iga soo hadii la kuuray iga yimaada marna waa dareenka bulshada aan ku dhaxarko ee hadal haynta inta badan ba fanti marka sidaas weey markaan kaaga jawaabo inta badan marka la fiiriyo horto bariyahan erayadaadu ama gabayada garashada yaro aad soo gelisaa kulli horta waa wada jacayl marka dhankii jacaylka dadka u leexatay aad yaa waxa la oran karaa hadal kuri aad yaa jacaylka u jilbeysna la soo oran karaa waya jaamahan ugu dambeysay waaga hore aadka waxaan hadal kuri yahay awooda u saari jiray wadaniyada inaan tiriyo waan ogaa ha wadaniyada inaan sameeyo ama maasaan ka tiriyo ama marka gabay aan ka sameeyay aan awooda aad u saari jiray bariyaha hadda marka inaad jacayl ayuu intu u taabtay oo magaranaysa oo saahdi la kuri yahay markaan dadan jiray maxuu oran jiray ninkii yaraa xas aan sabada markaan dadan jiray shan iyo toban yar oo jacayl ah saas barnaamijka caawa baraha bulshada noogu dhufa bal horta oo noogu furmiya la leeyahay haa noogu dhextaal nooga dhig dhextaal nooga dhig meel la leeyahay aad iyo aad mataakh iyo maftaax iyo inanta amaanka sare geeyay masbal iyo macaan iyo inantaan mar yanagu yeeray muxubi iyo jacayl inantaan miiska wada saarnay marna aan midigu iyo cishqiga meel ka wada eegnay marna aan masaalaha adduuntalada u maysnay marna aan ereyada macaan iyo bebi ugu yeeray mar isiri maftax weye inanta amaanka sare taalla mar isiri mulax weye inantaan hani ugu yeeray ase anigu mid tahay weliga maligsiiye allah ayuu adiga arkay maanta soo saal afarta miisaan gaba iyo moolka gaba igay dhe waxbayan samaanku ila tagina waxaan ku soo meeray waxbayan samaanku ila tagina waxaan ku soo meeray badalkii muuqay leedahay hadaan mira ka faaleeyo anigoon malaawaha adduun maanta gees marin waa gabar markii muuqataa kunka loo maro waa gabar miisaanka iyo caqliga mawla ugu deeqay waa gabar markii hadashaa maqsuud wareedhaa waa gabar gees iyo ilmaha midigta haysaa allah ayuu middaas aan matalaaya macaan tiraada afarta miisaan gaba iyo moolka gaba igay dhe waxbayan samaanku ila tagina waxaan ku soo meeray inta maraga inta magaca erega hesho muxuba ku meeray sida igar ilmaha laga xiro maalin oralaysa ayaa muusana ugu qalbigu meeday leeyahay ase anigu miday tahay leega malaqsiiye allah ayuu adiga arkay maanta seesaal afarta miisaan gaba iyo moolka gaba igay dhe waxbayan samaanku ila tagina waxaan ku soo meeray inan yahay almaha adduun haddaad maanta ila qaybsan meelaad joogtay haddii maqal jiro murugo noqonaysay aniguna ni kuu baahan baan ahoo meesha fadhiyaaye degdeg maqal ereg aan leeyahay macaan waan ku sugayaa ya degdeg maqal ereg aan leeyahay macaan waan ku sugayaa sidig ama hadii la kuuray ilmo kale hadii la kuuray maaragtay lagu sidkay markaa ololeysa intii maanta ceelkii loo dhigay ee markaas soo ilmaheedii ka xiran yihiin oo ilmihii u socota ololeysa oo ilmihii u ordaysa gabigeeda jilbeysan sida igar ilmihii laga xiroon maalin ololeysa ayaa muusana ugu qalbigu meeda leeyaana hashu cunay ilmaheedii ayuu u ordaysa ana waxaan u ordayaa midda markaa aan jeclaa mormeeda heedhe wax aa qorto maa maskaxdeeda ku jiraa soomaa maskaxdeeda ku jira isaga markii hore ma soo hindi aniga markayga hore maxafid ayaan ahaa sagaal jir ayaan waxaan bilaabay inaan gabayada xafido aad iyo aad dhab aan siiyo sagaal jir anoo abaan bilaabay waxaan ka xasuustaa gabay aan waayay macaa ilaa kabacdi in yar odaga aabahaya handelkuuraya isagana mucallifa maarat dadka wax sameeya marka isagoo dhegaysanaya sagaal jir ayaa marka aanu og hordaan hadda ka hor waryaha soomaali sida sideenu maaha siyaasaddu ma aha inaan qori sida nafaalia aki carabin sofle sidii sigistiina gabay u ku jidho sagaal jir anoo aba qabtay
مركا محافظ أيام مركا ربطودة كصعب لها ها ما ديفت مركاس ها ولي مركا محافظ كأيانا هاي مركا أنا أنا وحسما يو انت بضن بوك أي ذاتك سوقاتان أما ورغات أيوك سوقاتان أولاك مركا ساكو وقرسو اللي عدو أتقرطبو هردك حفدي ساي خلاس مسكا حدا ما شاء الله هل كان يقول لك مين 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 iyadana aad iyo weyn tahay waxa ka jirta waxa ka dhaxkala dadka markay is aqoon ina is bartaan waqti badan ay ku qaadataa wuxuu yahay in la soo saaro aad iyo aad abwaanka farxiyo ilaahay wuxuu u fududeeyay qofka markuu barto already wuu qiimeeyaa qofku wuxuu yahay sida saxdaana uu toostaa koode aad iyo aad wuu ku sheegaa qofkan wuxuu yahay aad iyo aad ila qofna u yahay marka shaakad ii wada ha aad iyo aad marka qof in aad isku gahan weynayn anaga waxaan weynay inuu igu gahan weynay oo haddii mustaqbal iyo guur iyo lagu balansanaa haa inuu balansanayn marka waxaan soo dhaxgalay xogaa khilaaf aan soo dhaxgalay dadku markii wax ka dhaxeeyaana de khilaaf ka dhamaamayo khilaaf iska jiraya marka waxa fiican markii dadku khilaaf soo dhaxgalaana iyaga dhaxdo inay ka dhameysan garaan iyaga inay xalisan garaan haa gabadhi markii xogaa dhagax bay ugu noqotay moogta waxa xalin weyn ugu adkaaday moogta marka meeshaas amaas iga soo dhacday moogta ay markaas waxaan ku maansadii baan hadii la ku horeeyay aan barta aan ka bilaabay sax anigoo le anigoo le anigoo barta ka bilaabay ayaan waxaan ku yiri inkastoo ku dhaawacay anigoo dhab ku ana markii hore markaa khilaaf ana khilaafka khilaafka waxaan dhignaysa ha khilaafka markaa dhanka hore dhankaygu ka yimi sida laga dareemayo maansada laga dareemi doono hadaba waa ka soo noqday dadka khaladka waxa ugu xun qofka intuu khaladka gala hadalka khaladkiisa gala hadda garato aad ka soo noqoto wax ka fiican ma qofka ugu fiican aad yaa maanta dawla khalad markaan ka galan kula walaal khaladka wan ka galay bilis ka raali oo markaan ku leeyahay weyn adigina qaadin ka dhimoogtay dhagaxaad igu noqon moogtay marka waxaan ku yiri in kastoon ku dhaawacay hadal iga ka dhacay dhuuxa iyo lafaha tagay dhabti aad ba ku dhibay xaal baan ka dhiibine dheemantaan jeclaayay dhankaygan u soo noqo adigoon i dhayalsanayn dhayal maaha jacaylkoo dadku igooyo dhabarkaan u jeefaa dhankii aan u jeestana dhagar baa ka hayse inantaan ku dhaartahay dhabanada labeentaasuniyaha dhalaalkaa dhexda labada qaariyo markaad saanta dhiibtaa gacmahana ku dheelido xasuus aan dhaqaaqaa hadalkaagii dhow reere erigaad dhehayso macaan aad ku dheehdaa inantaan ku dhaartahay sida dhibicda roobkoo dhulka loo dhameeyo sida dhibicda roobkoo dhulka loo dhameeyo dhirta wada magoosho ubax uu dhakan yahay ubax marka meesha roob qabto ubax yarka dhagahasa u keena maaragtay oo usoo cagaarayo ubax uu dhakan yahay geesaan ahaayo yaa adiga garoosa soo cayl
dalsihil naftan oo ku sare tagay aasha qosal iyo bargansi saradi iyo her saro la tiksado kalay kalay bal saacid naftan oo ku sare tagay aasha qosal iyo bargansi saradi iyo her saro la tiksado kalay kalay bal saacid naftan oo ku sare tagay aasha qosal iyo bargansi saradi iyo her saro la tiksado kalay تعال كنا سبلي ذا كمالها سوك مان ساهيد إن كما سو من دونها سورة قودن كاليدا أذي كاما سهزن سو سورة قاليا سوت كادا كما حلو سوصل ديك تعال كنا سبلي ذا كمالها سوك مان ساهيد إن كما سو من دونها balsihil naftan oo ku sare tagay aasha qosal iyo bargansi sareed iyo her saro la tiksado kalay kalay bal saacid naftan oo ku sare tagay aasha qosal iyo bargansi sareed iyo her saro la tiksado kalay kalay balsihil naftan oo ku sare tagay aasha qosal iyo bargansi sareed iyo her saro la tiksado kalay kalay bal saacid hagaag dhextaalka barnaamijka aan halka kaga soo laabtay ee wulina ah barnaamijka baraha bulshada RTN ayay ku guda jirnaa oo toos idinkaga imaanay xarunta RTN ee magaalada Nairobi dhanka sheekooyinka ayaan markana jaleecina sheekada aan hayo caawa tan ugu horeysa ee nasiibka u yeelata waxay tahay waxa la yiraahdaa sheeko wuxuu ku soo roofan qaraaxo leh qaraaxo leh qashaqo qosol badan qosol waa xaraabo leh waa anigu ah buuri Ismaaciil Jimcaale waxaan ku noolahay magaalada caasimadda ee Muqdisho adan idin salaamayaa buuri baxda RTN gar ahaan baraha bulshada waan ka qaaday wuxuu yiri sheekada waxay ku saabsan tahay dhaqtar iyo nin uqdad nafsiga qaba uqdad nafsiga okay ee waxa la yiri nin xanuun iska dareema la yiri ayaa dhaqtar u tagay maalin maalmaha kamida ee ugana warbixiya la yiri dhibka iyo sida loo haayo xaalkiisa sida uu yahay ama xanuunka uu qabo marka uu dareemayo dhaqtarkii oo hubsanaya sida loo haayo su'aalo way weydiiyay la yiri si uu u ogaado xanuunka iyo waxa marka ninka hayo ama xanuunka marka hayo dhaqtarkii wuxuu dareemay la yiri in ninka jirada haysa ama cudurka hayaaba uusan wax kale ahayn ee cudur nafsi uu qabo yacni adiga xanuunsan waxbaad qabtaa cuduraad qabtaa unbuu aaminsan laakiin waxba maaba qababa wahagag dhaqtarkii ayaa markaa talo u soo jeediyey bukaankii kuna yiri waxaan kugula talinayaa inaad niyadaada ka dhaadhicisid inaadan xanuunsanayn ma xanuunsanid waxba ma qabtid yiri guriga ku noqo niyadaadana ka dhaadhici inaadan xanuun qabin oo aadan waxba qabin aad yaa asagoo markaa waxa dhaqtarku ula jeeday xanuun ma qabtide niyadaada khayr u sheego gurigaagiisa ka laaban yiri ninkii oo yaaban waa hadda bukaankii qofkii isbitaalka u yimi in la daaweeyo dhaqtarka u soo galay lambarka uu goostay maxaye waxa la yiri markii uu dhaqtarkii ninkii wixii loo sheegay adaa arrinku ka dhaadhici waaye wuxuu yiri isagoo hoos ka ganuunacay
oo islahay nin aan waan xanuunsanahay cudur baan qaba isku dhaqtarkan dhaaf xuma qabtay ayuu albaabka dhaqtar korto ka soo tagay soo baxay markuu soo dhaqaaqay liiro ganjeelka oo maxay tahay dhaqtarkii albaabka uga soo dagay ayaa dhaqtarkii intuu ka soo daw baxay bukaankiiba wuxuu yiri warniyo waabi ilaabay wuxuu yiri iska bixi lacagtii baaritaanadaad martay iyo wixii maanta dhan iyo iska bixi ninkar waaba nin dhaliilsan isbitaalka oo dhan moogtay marka waxaan yidhi bukaankii qofkii xarunka sheeganay ayaa intuu soo booday wuxuu yidhi dhaqtar way dhegaysuu yidhi adigaba iska dhaadhici bu yidhi inaan lacagtii kol hore kusiiyo ku wermariye inaan lacagtii ani macnaakol hore aan kusiiyohawuxuu taagay anoo cuduro qaba iyada tiri waad fiicanta soman adigana iska dhaadhici yidhi inaan lacagta aniga isbitaalka aan hormariyeyba waayaag aad baad umahadsan tahay wiilka sheekada inoo soo diray ismaaciil jimcaale oo muqdisho ku nool abwaane gor waxaad nooga sheekeysa horto waxaad tiri bini aadanku saddex bay u kala baxaan aad iyo aad w dadku haddii lakuro waa saddex inta badan markay dadka marka waaweyn ama haddii lakuro indheergaradka ama caqliga lee way garanaya dhallinyarada dambe inta badan waxay surtooda aan erega bixiska ama aan garanayn ama af soomaaliga u dhib ku yahaynaysa saa u garanayn baa surtooda marka dadku waa markii aan ku jirnay abwaan iyo markaa waxfaaqidaynay dadku waa saddex macnihu waa maankacirow iyo manjakacirow iyo uurkacirow ma garanaysaa maankacirow waa qof intuu alkur maaragtay wax badan hadii laku roonyahay wax badan hadii laku roonyahay maankiisa ku jiraan waa maankacirow majakacirowguna waa qof meel wax badan maray oo dhulo dhan isla soo maray arra badan soo maray ha wax badan isla soo jiiray midna waa hadii laku roonyahay uurkacirow oo maaragtay waa caqli badan yahay maskax badan yahay wuxuunbaas ugu duugan ma fahmaysaa marka aad iyo aad dadku waa saddexdaas weeye inta badan marka waxaan kasoo qaadanayay markii laleeyahay abwaan dadku waxay isleeyahan waxay ka fiirinayaan majakacirowga iyo waxay kafiirinayaan xaguu dhulal soo maray intuu kibra leeyahay dadkaay nagadaa cunugaa yarka xaguu abwaan ka yahay dadaa ku dhahaya marka dadka waxay aaminsan yihiin abwaanba hadday kusoo dhacdo inuu yahay qofkan qof weynoo dee da weyn ku jira ama dhul adduunyo dhan isla soo maray aad iyo aad aad iyo dee uurkacirowiyo iloben oo aad iyo aad marka hadii lakuri qof aad weyn bay fiirinayaan waxay fiirinayan qofku inuu bidaar leeyahay aniga hadda ani bidaar haddii horta ay gasho dad bidaar ba geli bidaar aan kuku socotay leeyahay laakiin bidaar anaa degsho waxumada lagu badbaadinayay marka waxaan kusoo xasuustay sheekaba sheekhaday bidaar ku gasho waxa lagu badbaadinayay il ilaahay ummadda u waday a meeshaa keliya ilahay laga leefsiya ma garanaysaa timaha keliya la laaqsiyey magaranaysaa aad iyo aad marka waxaan leeyahay sheekaba sheekay dhashaa farxiyee macnihi weynaantaas aan kasoo qaadanaya nin hadda kahor waxaa la yidhi bar yaraa nin bar yaraa ayaa wuxuu guursaday gabar laf weyn markaa qoora hilibna ilaahay siiyey balbalaalka ayuu guursaday carur badan bay marka u dhashay haddaba iyagoo hadii lakuri haminka dambe banaanka caweysimaya ayaa roob yimi ilmihii ayay guriga inuu ku gudha bilowda ilmihii markii banaan guriga ku gudhay guriga gelisay ayay hadii guriga eridiisa kasoo jeesatay tiri cabdiyow markaas cabdiyow walaalo roobka ku qooya roobka kasoo xarood bay ku dhaa mogta gadaasheeda intuu ka hadlay uu yidhi naa kuwii horean ku jirnay or ilmaha meesha ka soo qaad aad iyo marka aad iyo aad dadka marka cadyoma duqoba waa sideeda oo kale ma garanaysaa anmarka haddana sidabadbaad isku furtaada aad badbaad isku foogo mar walbaan ka sheekeeyaa sheekadaasoo waxaan dhahaa haddana waa saasoo mid bar weyn aan raadinayo ma garanaysaa ma dhicde markii lakala qaxo hadda haddii lakuu reeya war hal kala caral yihahdo ilahay nagama keena wax yimaadaan mid ay xambaarsan kadha ilmaheeda iga dhigan ka dhaanraba heesaha hadii lakuu reeya waxaa la yihahdaa nin mase waxaad ka taagan tahay faladegan baad ka taagan tahayo faladegan show buu qabtay show waxaan ku yiri sa laysugu soo baxay laysugu soo baxay marka dad gaaraa jiraba heesiisa xiseeya waxaa jiray hees uu faladegan laxanka ii saaray ma dhici kartee uu saarayba kumisin waan soo wadaa faladegan baa laxanka ii saaray waa salaamaya halkan saaxiibkay furtun balbalaarkan oo loogu jawaabaya
erayadan hadii uu ku reeyo horta bulbaar ka inuu dareeyo video horta naga sameeyo erayadan hadii uu ku reeyay erayadan hadii Xasan Toobas kale ah wariyi weyna wariyi weyna askale ee heestana qofka ku luuqeynayo qaadiyana aniga way soo qaaday bad bad ku jirtaa heestana marka furtan bulbaarka mobile ma iska duwaya baan masaaali camera may camera caadi official ah soo baxsa ha ku fududaan ma ifaan tikin mobile iska duwaya faladagan laxan caan bu saaraya meesha dadkeen aniga falada oo laxanka u saaray dadkeen ha هذا الدفاع علينا هذا الركب. الدفاع. كنا مقرنا سا هذا أنت بدر حبيب تلا أنا عطك على هين. ما شاء الله النجاد الكوري فلدقنا نول حمينية. ويقول فرح سنا فلدقنا مركب هذا وين السلام يا فتن بلارك يا صاحب كي لما توا سلامنا. مركب هست هست وان صوص على فتن بلارك أي شباب تا. وحيلة هذا هاي حبط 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 ما الصلاح كرو دم بواية دم بواية وحا وحا هذا ربتين لوق لوق إن جي هسه كم يسوي ويجا حضيان أنت كم تطلع يا حضي والله أنت كم جي إلى ربنا ريت كم جي ما يوحى والله حن كاتب إنه فلدك صار فلدك رأي إشكاله لحن كست على برأي شو إلا جاس كذي هذا أنت صوص صوت إلى ربنا هذا هسه هذا صوص صوت إلى ربنا معنى وان وش شيء وران وش شيء هسه سود الدشي إنه ناس نقصي ليه هسه أنا وحرب تخرش بدن بيقول إسكت إلى الحد يعني الحد الحد ميو مرك هسه أنت كم بديو هذا كم ويجي حد يعني أنت كم بدن تقول دارو كم بدن بتشوفه هذا كم رح مرقتك فلتك أنا نين نبوانا وعوحو ده هسه كودي ولحن نواساري فلتك وعوحو ده هسه واللي جاوا يدي ولا لكن سد كوي هرا أقول لحمي أقول لحمي أبغى أروي يا ربيع أبغى أنا أوعي يا سرتك يا سرتك ترى كوها يا ولد لحن في عنه يسار أنت صوت لكن يقرر أنا قدها أستغى هلا حم أيوني يقول لي ها ما شاء الله لكن واحد مدن نين كان إنه هدا بوس كيس اللي وريج الربو هذا ما ده زي لحن هدا لحن كسوة صاري يا مقرن سا هذا وابا أفشل وصار أفشل هذا وصار صعب طعم يعني سيدي أصاب بالعاي ليك ليك عمل مقرن سا بكوس هندول كرة تضم بعلوبة هي ما وقتها هي ورت فنك فنك والوجل قشين هذا مرة عدي فنك الوجل قشين أنا جميلة بيرعس بيرعس وبهي ما وقتها هسه بظن عادي أنسمي أي شيء سيدا هندول كرة هسه waxa jiray gorgor iyo hujaay kan gabal dhacay waa bari kan talkiisii mudan yahay fortuun meega gaarsiin aniga adigoo ni gaasirin gabalkii dhacayba fariinteeda gaarsi ana aan guhaadkii jacaylkayga gaamiri gur oo gayo loolo gurbada beeraha degdeg iga gal hadaba inaad arkuwaas waa la qaadan way waafi markaas waafi markaas bisin ma qaadanayaan laxanki wax badan ku raadin uu ii saari way qaadan marka fala degan wuxuu yiri heestan dhib badan kugu qaadamayso laxanka dhaban kugu siini ha fartum bulwaaka markaan la tashaday heestan inaan soo saaran ku tashanna hadda gabagabadi baan marayna marka maxaad leedahay kunti igriinadi waxaan leeyahay ورفنك عيارته اللي قدها فنك عيارته اللي قدها يا الله يا آدي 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 واهجك أنت سنكسر جو جوين نبرمش كني بره بلش ده وقت جا أيها إنك لما هذا يدو شيء كوين حصل إيو كفتن إيو أي نص صعلان لكن وقت جا آدنا كل على يوم حرب أنت إنا نكسر جو جوين عاو برنامش كي نص حر ما هاد سنة فرحيو ضو ضيال أنت سأيون كسر جو جوين النا برنامج كا أنا قو أود الدادين إني سد سدح جيسون متوافر حيو إيوه ديال كاتوري يعني قو أجيس عبد واحد هذا أنت عن برنامج كان يمل لم يدا إنه كل ميدونه أنا قو يسكت دوبن بهذا تيفيق عالم جا إر تي إن وحنا ذكر دافينا سدا إيوه أمان الله لا بتقليه